diyaarad ciidamo sida in ay saaki ka qirtay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee samarkana ay tagtay magaalada dhuusamareeb aad ay soo tarayeen waxaan ku haynaa xaqiijin diyaaradaas waxa ay u tagtay magaalada dhuusamareeb maadaama xisaas siyaasadeed sheegtay ay ka taagan tahay magaalada dhuusamareeb ciidamadii dowladda ay sheegtay in lagu wareejiyo amanka gudahan magaalada dhuusamareebna ay saraakiishooda oo la kulmay madaxa xukuumadda galmudug maxamed shaakir cali xasan ay si cad u sheegeen in ay weli ka amar qaataan hoggaanka ahlu sunna inta ay ku sugan yihiin deegaanadaas oo halkaasi waxaa ka baxaysa in dowladda soomaaliya sida ay sheegtay in ammaanka magaalada dhuusamareeb ciidamo hoostaga dowladda soomaaliya lagu wareejiyey sidoo kale saraakiishaas qaybtood waa kuwii ay dhowaan dowladda soomaaliya dallacsiisay marka iyadoo uu jahwareer ciidan iyo mid siyaasadeedba uu ka jiro magaalada dhuusamareeb saaka waxaa soo ifbaxday in diyaarad ciidamo sida ay ka degtay magaalada dhuusamareeb horena waxaa jirtay shalay ama jimcihii war ka soo baxay hoggaanka ahlu sunna in laga digay in ciidan ka tirsan dowladda ama amisom oo dowladda la sheegay inay qorsheynayso inay geysa magaalada dhuusamareeb la geeyo magaaladaas marka mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda soomaaliya iyo hoggaanka ahlu sunna oo aan la xiriirnay waxay xaqiijiyeen in diyaaradaasi ay ka degtay magaalada dhuusamareeb laakiin sida warka loo dhigaya aanu ahayn ay tahay diyaarad sida ciidamo ilaala u ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo hordhac ah oo la filayo inuu tago magaalada dhuusamareeb oo aan ahayn xaalad in ciidamada dowladda soomaaliya la geeyo magaalada dhuusamareeb si xaalada ka jirta magaalada ay u wajahaan ama ciidankaasi ay la wareegaan magaalada waxaa la sheegay in dhowr askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay yihiin oo ka mid ah ilaalada xafiiska ama ilaalada ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo magaalada dhuusamareeb uga sii hormaray ra-iisul wasaaraha ayaa la filaya in magaalada uu tago inkastoo aan la shaacin xilliga uu tagay ra-iisul wasaaraha haddana waxay u eg tahay in maanta ama berri uu tagay ra-iisul wasaaraha si loo dhammeeyo khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya ahlu sunna iyo dowladda.